مدحوينيه الدولة ديگان كسوامالي قلبيد ايتوبيا ايا سيوين لوحة الحياة ان محكمة لصارا ايو وحان الدولة ايتوبيا ورباهن تيدو اي سيوينو قادا ديگا ايساينو كوحد قد بي قوانين تاوضن كانو طالا مدحوينو قبليد يدا اه وضن كان فدرالك اه ايا وحا اي لا اوضنو قون ايان قدومي اياشا قبلادا ايقو اوان اوض سيدا او سيبوران لحين حسيه شهد دعوه كلا دوان ايا لغو سو اوغي سيدا او كلا دولة مرايكان كا ايا عود سي او سو ديرتاي سيدا الى ورادياد النو حقيقيين دولة ايتوبيا وربيحين تيننا وحا اي نكو سو كو بينا حوغيه او قدن بي اي حالة دي سماشا اي مراي سو مدحوينة ها دولة ديگان كا سوامالي قلبيد مصطفى عكشر ايا لغو هايستا قضبو كو حد قد بي قوانين تا ايتوبيا كواسي او وقتigan حادر كا محكمة لغو سارا ايو وراركن نوحا سيوينو قادا ديگاي سوار باهين تا دولة دا ايتوبيا تاسي او عسكان ايسا شرعيا هان ودن كاسي اي فدالالي سمكو اوضا او سينا يو مدحوين ايا شمامل قبل ايدي ادا مصطفى عكشر ايا وحيستا ومارين بادن او او كاسمي اي انتي او جوغي مامل كاسو امالي قلبيد وقتigan حادر كا لغو هايستا iyadoo oo gacmo-gacmaynta dawladeed ee ay inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu caanka ku yihiin ay gaadhay heerkii ugu sareeyay intii uu xilka hayay Mustafa Akhtar waxana ila wareediyadu ay intaas ku darayaan inuu bangiyada dibadda lacagtaasi ku xawishay oo halkaasii ay ugu kaydsan tahay waqtigan shakhsigan ayaa waxa uu ku hawlan yahay sidii uu u daba meertayn lahaa dabadhoon ay ku sameeyso dawladda Itoobiya hantidaasi uu lunsaday حسي يشي وحا اندها الدولة دده فدرال كاكوسو تشيديه اي عالم كباها دعدوين او كاقايب غاطيو اي كو كتاي حالة دمقالة دالاس عانوت كالو سنيد مدوين كيو قدن بيسي اسكو دعيو كاسو نوغ نوغضاي او رمضا ايو صومالي داه او سيوينو كاقايب غادن ايي ايو سيدو او كالي ديگان نو سيوينو عنا قبتي اي او وحقبت كي او كتو تيه هبا يراتيه كواسي او دعود او قدبيي دولة فدرال كاهده waxana ku kulansan xafiiska dhexe ee dacwadaha Itoobiya galgaliyooyin fara badan oo ka socda Mustafa Akhtar oo qaarkoodna ay dawladda ka yimaadeen sida oo kale qaar ka kalena ay ka yimaadeen deegaamada Itoobiya oo ka cabanaya madaxweynaha kan muddada talada hayay Soomaaliland oo ay gacansar sokeeyay Itoobiya leeyihiin dhawaana ila wareediyadu ay xaqiijiyeen in ay heshiis hoose galeen oo ku saabsan dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo dekedaha ayaa ila wareediyadu waxa ay noo xaqiijiyeen inay dhowr dacwadood iskaga daba geysay xafiiskan dawladda Itoobiya oo arintaasi baaris dheeraad ah ku haysa inkastoo cadeymo dheeraad ah ay la wadaagtay Soomaaliland ayaa madaxweyne Akhtar uu ismuujiyay waxana uu si toos ah ugu jawaabay Soomaaliland oo ku eedaysay xaaladda calaas aan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd inuu la kulayay tani oo noqotay sharci jabintii ugu weynayd ee waddanka ka baxsan gudihiisa ee uu ku kacay madaxweyne Mustafa Akhtar sharciga federaalisimka ee dawladda Itoobiya ayaa noo ogolay in madaxweynaha maamul goboleedyadu inay u jawaabaan wax ka baxsan waddanka gudihiisa madaxweyne Akhtar ayaa lagu hayaa waqtigan xaadirka ah wax istaba marin ballaaran sida oo kale dawladaha deriska ah oo u farageliyay iyo dhacdooyin kale oo ka dhacay dawlad deegaanka Soomaali Galbeed tani ayaa keentay in looga yeero caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku jiro xabsi guri waqtigan xaadirka ah oo halkaasii ku yahay xukun sugay wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي اي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية دي